taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo maalmihii u dambeeyay socdaal ku marayay gobollada bariga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanu taliyuhu kormeer ku soo maray saldhigyada iyo goobaha ay ciidanka booliisku degan yihiin, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee magaalada Berbera ka hawlgala. Waxaanu taliyuhu ciidanka booliiska halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira waano iyo dhiirigelin. ruuteeni iyo dalkeeni ilma nin walba inteen uu tagna horta dad maqasho dal cid wax qurux badan dhistay isagu unbaa markii jooga waxaa sameeyey waa reformkaasaynu samaynna nin walba wuxuu sameeya baa lagu abaal marinaya oo aniguna cadaaladu baan rajaynaya anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto oo weliba raggaanaan tabalkeed ku aragta aan idhaahdo ama in yaraan idinka qaano laakiin raggaasaa idin yaqaana idin xukuma xidigaale raggaasu taarka aniga la ii soo diro shan daqiiqa in ka yar baan wax ku dul qoray sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya oo weliba doonaya dhulkay looga dhicin marka waynaynu dadaalka la nibaadno kow horta aynu ilaahay ka baqanno laba qaadka aynu dayno saddex dadaal aynu la nimaadno shaqo wanaagsanaan eg shaqo wanaagsanaan shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno dishibiniin waynu la nimaadno xerajoog waynu la nimaadno oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaaridii sheega inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku sawirto dadka sawtalfaa ma ina u dhexeeya taa inaan isla diidin imika milatari marka waxa laa milatari waa dad wanaagsan ay dadku odhanayaan booliskana waa laga aamusaya waay maxaa keenay innagaaba dadii ku dhex jira innagaaba u shaqaynayna innagaaba habeen udhan taagan innagaa kala celinayna innagaa khamriga wadna innagaa kan wadna maxaa inaga leenu ammaani waay yaa nin waliba wuxuu isleeyay ama way ku dili ama maaragtay way ku yara baadhaha kugu leexin ama wuxuunbaa jira waa inaanu qodobkaan soo sheegay ee maxbuuskale inaanu si wanaagsan u hayno tallaabada horse aynu qaadno waxa weye inaanu bahalkaa buufino waxaanu qof halkaa jiifo waa inaanu bahal cuni karin waa mabnuuc qofka beri baa la sii daynayaa waa adeerka waa adeerka waa qof islaama waa qof wuxuu doonaha adeen waddankaa doono ka yimi waa qof qofkani waa inuu xorriyaddu baad ka qaaday adiga yaa kuli bahal cusi adiga yaa kuli intuu bukooda dhakhtar hageyni adiga yaa kuli ehelkiisa ha tusi adiga yaa kuli muddo dhaafi maxamed cali nuux telefishinka codka bariga Afrika magaalada Berbera.